وكان معلكي يقول لك حناقي المدقال يسبدوكو جاي لملع المدقال واحد مطلوا واخرى واخرى الدين واخرى الدول واخرى المدق واحد من الشيء الرئيس المال لأنه غرى رغمان كاسو أه حيبسا كاسو أه وددك اللي قد تريده بداية كاسو أه ومدقال waxa jiray oo haddana jira in ay qabiilada qaar ay ka haystaan dhibaatooyin buuxinta adeegyada aasaasiga u ah nolosha kuwaas oo bulshada ay la nool yihiin u wada siman yihiin ku abtirsashada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya filmkani waxa uu soo bandhigayaa dhibaatooyinka ka haysta dhanka waxbarashada guurka iyo shaqada qabiiladani waxay kala yihiin madibaan musadariyo anas ama ibro iyo tumal ayaa dhibaato ku noqotay inay oodoodaag la noqdaan bulshada dhigooda ah ee ay wada nool yihiin الكين عادي يقود هذا عيدا عادي إنه يكدار العيب دون دون استيدا عبر ديدا يدي ذو يقدر تعير تعالى على كذي عم يصير ذو هات يدي عالم كذي عليه إنه قدر تعن تبكيس أركز تاتين أتقى قرى سوا فقدا ها هذا هذا سكي وحمد الله وسلامتين ولا لهيبتين ملك استوى الدكتور با والأجح إن هذا ضد الشيء إلا هي هيدن كرسي إذنه هنا أنا هاي ولكن أقرب كين التاجر، وحيرا نسكين برا وحنا هاي ولكن ولقي بديدو بالج بين وضع ضاي وهل كيو وهل كين وعاني، وحبا عدي وهاي تري ولا كيو وما كرو ولا لا ولا ولا الواني كيوي، وحنا هاي ولكن نسكين برا ولا دي بجتو، عباش أنا ما طالو، وحنا دي كدوني أيو كنية إلى أوقاتان. إن الوضع البرلماني أو لا. أنت يا سيدي ده بقى المطن يعني أفريقيا الصومالية هو هذا الشيء متى خدنا جيسك أفريقيا كلهم وحي تاريخ بدن بقى وخلنا شغال وليه هم حوالا نقطة ده وحلي له ده وحي كي ما دين عرب وما عرفت وهذا نبت سلاح ساق هي ده عروت كي ما قلت وليه هم وحلي له ده وها حرف الله ياشا وحي وحي هاي تدك تد تد نقول كل مهم تذكر وحي تد تاريخ له تد وحي هاي الدولة ده كبسن محمد ولا هذا هل كان اللي يسوق كرسي الدولة ده سوما كافين جرتين دين تا إسلام شيخ محمد وحقا وحكم ده علماء الواوين النص ترى هل كان اللي فافيان دين تا إسلام وحلا الشيء يا هنا تدخل بقرطوية حنترين لكن بقرطوية ده اسم بقرطوية طول من فرق ذاك الشيء أنا بقرطوية كتعدد ده تدخل مكان ساعة وانك ها يا حلو لقى طلع يا ايدي ما ملايين هنا كوك حد جد وين عدالة دخرة أودين عوال باله أودين عدينين أودين عدقنن أودين عدقالل أودين عمرال هنا كسبين هذا شو أنت بيتنا عقابر بعري هي بلش من خلاني أخذ عي إلى هنا ده هو الكيس ما مدل يحقق لا يكن الإحرام مع بيرتيس يو وناقص بس أنت تاريخ ده وتاريخ هنا حيابها مثلا هركيس أنت قلنا هاي إنك استي قبائل كلا بحب حيهين ورهيب وبقيم كيس يو wixii sa u gaara u laha in kula afar uba ugu caansan inta badan oo qolada tumalada iyo anasta anasta oo ibraha loo yaqaan iyo madibaanka iyo musadariyada dabcan iyagoo fikir qura dadku ay ka haystaan ayaa haddana di ay kala duwan yihiin sida soomaalidu dhaqan ahaan qabaailkoodu u kala duwan yihiin een dabcan dadkan marka marxil baa la soo mariyay marxalada aad u qaraar bay jiilashooda qaar soo mareen dadkan marxaladaha tikoorka iyo unsuriyada lagu hayaa unsuriyadima wanaagsana iyo qabyaaladii marka isbarbar dhigno tan ay mujtamaacanka marka dunida kale la eego tii mareekanka taaganay tii South Africa ka taaganay taakan marka la eego waxba ay ku dhisnay wax la taaban karo laakiin tani maxay ku dhisan tahay hadaan inaas ahayn qofkii waa kula af waa kula diin
waa kula dhul, waa kula midab, waa kula luqad, waa kula abuur oo Soomaali oo kuwada hadashaad. Magaca Midgaan cayi maaha. Midgaan cayi maaha anaana cadaynaya. Waxaan ku cadaynayaa erayga Midgaan. Midigtaada marka midigteeda imika u geyso, waxa ay noqonayaan midgo. Soomaalida horena wax kasta oo wax jara, wax kasta oo wax jara ama wax sara waxay u taqaanay mindi. Dadkeeguna inta badan waxay ahaan jireen dad ugaarsataa oo qaabisiya leeb wata. Maadaama ay ahaayeen wax kasta oo wax jara mindi u yaqaaneen, waxay sameyn jireen ganna waa taqaanaa oo marka wax la tuurayaa gan la dhaa. Hebel dhagax buu soo galay, hebel qori buu soo galay, hebel wax kale soo galay. Marka midi gan, taas halkaasay ka timid, mindi gan, kii mindida tuurayay. Magaca halkaas uu ka yimid marka. Cidda ay u haysata ama fikir khaldan weeye aad ugu aaminsan tahay. Waxaan leenahay magacaas ay maaha. Haddaba, raislahan loogu magac daray mid gan yare ayaa soo jiidasho ku sameeyay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland. Si gaar ah u soo jiito wadada aan maray markii la yeeyay. Waxaa sababayna inaan si gaar ah u sawirto. Waa qariib ugu noqday maxaa wax mufaajaa ugu noqday ugu cusub sida daraadeed magac ayaan yara maqli jiray ka aqoonsaday meesha inuu ku qoran yahay dabcan de waan ku faraxsanahay maadaama ay bulshada magacan isticmaashay ay hore u ahayd bulsho yara la eebsooco sabab dhanka bulshada kale uga timid aawadood iyo de sababo jira aawadood marka ninka ku dhiirada halkaan inuu furto hadana magaca ku asqeeyo kulli si gaar ah aniga soo jiitay sawirkan arrinkaas ay ugu kalifay inaan sawira magaca marka la eego waxa weeye de horta magacaasi waxa uu ka soo jeedaa ee meel fog uu ka soo jeedaa waxa magacda ay keentay buu ka mid yahay gumaysiga la isgumaysan jiray uu keenay maadaama ay dadkani dowladda hore soo ahaayeen marka ay jabeen dhawaan la midgaansaday oo midgaan yimana addoos baa dib loogu celiyey marka waxaa dhacday in ay laba magacdo aji iyo maxaa loo kala bixiyey iyo midgo labadaasaa labada ay kala qaatay kolka midgahaadna la yidhaahdeen qolada kalena cayd ka xun bay u sii jeeyeen waxay leedahay ajal la yidhi baddee ajadana waa la yaqaanaa waxa ay tahay laakiin markaa cayb ay ahayd sidaan u soo waxaysan midgihiisa imika dee wax ka calaa qaayba ma jiro midgihi magaca lagu faanay noqdeen ba imika waxna dee layskama saaro maadaama wuxuu ugu wada yaqaanin dadka dee ajiga la yidhaahdeen gabi midgaadee horta la isku wada yidhaahda ama gabooyin yaqaanin laakiin iskagama dhowan dadkani erayo badan baa magaca markii aan dhahnay midkin oo kale dadkan maadaama ay xirfad layaal ahaayeen midkiyayaal midko yani waa maadaama waqtigii cawaanka lahaa ay dadkan xirfadlaha ay ahaayeen oo aa de wixii la xidhanayay iyo rugii iyo makanaysaa wixii lagu soconayay iyo wax walba iyagu ay soo saari jireen oo dee aan la gaadin civilizationkan iyo waqtigan ma aragtaa warshadaha casriga warshadaha aan la gaadin iyagaaba productive ahaayo dadkan wax soo saari jireen markaas waxaan leenahay magacan midkan xuqiimid midkin Allah waa professional man wax Allah ay waxa ay yahay ma jirto waa midgiyayaashi iyo wabatay yaa midgiyayaashi midgo u badanaashi iyo wadarti iyo waaxid intaas u kala sheegaya marka wax ayuu yahay habi arata ma jirto wax ayuu jirtaa ma jirto qof waliba waa si iska dhigo ee maaha sida loo yaqaan sida uu ilaahay soo wixiray uu sharafay inta uu isagu naftiisa sharfo ayuu maana la sharfayaa waxay bulshada reer Soomaaliya noqon dhaqmaan kaasoo ah haybsoo kaasoo ah waa dadka laga tirade biday kaasoo ah waa midgaan kaasoo ah waa dadka la faqooqo kaasoo ah waa dadka looma ooyaanka la yiraahdo all that ayaan doonayna inaan ku xirto madalo oo kama haro laygama furo isna igama furmo hadii kasta sagaalka marka ay tahay anoo wali faraxsan oo miftaax sita ayaa waxaan soo weerara oo soo ka fuula albaabka aan hami walba gala oo kaabadihiisa shanta ah markaan albaabka aniga ay nacabisa soo hortaago anigu kalgacalkaanu qabo oo dartii masarkaan la soo baxaa oo tirtira muftaaxii aan sitaan geliya mar baan rogaa iska daa rogis mu rogma eh ma dhaqaaqo mar kuma qanco laba kuma daalo boqolaal markaan maray faruu xanuunaa ayaan cuskadaa tabti aan horeba uga daalo iyo garaacista albaabka faruuhu markay iyana itaalaan ayaan fadhiistaa kaabada shanaad calool xumo waxay igu haya waan laabin weligii albaabkaasi ragga aan farteeda gaarnay markay soo hortaagaan iyo waan garaacinba labada fardooda furmayaa tiiraanyo iyo calool xumo waxay igu haa dadka isu kaaya arkaya anigii albaabka ee ma raba lahayn maxaa idinka dhexeeya ma garateen albaabka waa qalbigiina
وقلبك ولاالهي اجيو وايدنكا يغفر البابك وانيكا غراعي حد يجر ولكي لو دلو دشان هلكا عليدين قبو ايدن جعل الهي هيدن كرسي سدان دي جعل او كلين اي جعلاتا نينكا فرسما يقاكا دنيدا ولا كيميا ادي حرفته له اختراع له وحصو ساره مشكله دي جيرتا كو بالكبه هيبان او تولينيو وان عاد عاد قرحدي يا قضحدي يا دغخي يا درحمد يا دبا وحن اوغ تولاي كبا اي كو خرغودان او اي كو بدادان كو سوقدان امورودا كو قبسدان كيبا كوغو يسيا حد اسجي بل اديدي بو كو باهن يهايو فاهي كو هايسايو او كو يبره كولا وا بل وحن كو سوقد اي وخه haddana dib buu kugu yasee markan kuleena waa unsuriyad nacsnima kullin iyo shaqo kastaaba de faa'idana way leedahay khasaarana way leedahay dad islaamana waa noorto waa noor saqadu way qoraal laakiin si dhibaatooyin ba jiraan iyo si ahaan raislaash haysta oo aan la qabin mujtamaac kale dhibaatooyinka waxa kamida koo horta lambar 1 waxa ka ah gabigooda sixir fadhiya ma laha waana sababaha keenay in iskaashatada taan sameysano qof baad u xireysaa jeebka gacanta ku gelinaya wuxuu kuleeyahay inta qaado ruuxan iyo waan ku qabtay iyo suma qalmaan baad leedahay shaqadeeda waxaan aan ku qabtay iyo shaqadeedu suma qalmaan baad leedahay dadna wuxuu kuleeyahay maayo anaga inta sala naga xiraa inta sala naga xiraa inaad isku dishaan aad uga tagto markay noqoto inaad uga tagto imanaysaa wuxuu kala kugu yasaya rayis bal isagoo fool xuno diifadaysan oo tarxumaysan buu ku soo galayaayo intaad heeriyadii ka ragto aad qurxisay oo aad hagaajisay bini'aadam oo akeysiisay xaku thank you for all waad mahadsan tahay niyo ilaahay khair ha ku siiyo markii hore dadka mabaan dhex gali karin imika laakiin xataa waan haasaawatay karay u oran lahaa buu ku leeyo oo raystay u yasayaba shaqadii wa maxaad yasi cid lagu ilay ay uma xirnaanagu حالنا وما حيرو اهدان كو حيرنا اديغا ما قرت اديغا هدي لوو حيري وايبا شقدن يسسا انا يسن مركاده ادي ليتا الا انا عيد كلو ما شقينا شقد عيد او قبنا وا اديغا عيد مدخا كحيرنا وا اديك هاجاجينا تحدي شقدن ليدت كلو حيرينا او ليتا وان كرو خصوصت هاد يا جير مركا اينو نغ ودا هادلينو نكي بير ليداها هيستي ساي ان نقطو ميل كستو ددكا وخترسدا اي تاغين بلو قادو ليو I want to know how it feels to be free. Waxa qulan dooniya waxay tahay balan aan ogaado dareemo. Waxay tahay xurriyad sinnaansho iyo walaalkiino idin la mid ah inaan ahayn. Dadaalada loogu jiro sidii bulshada kor loogu qaadi lahaa dhinacyada aqoonta waxbarasho ayaa loo aasaasay akadeemiga waxbarashada ee magaciisa la yiraahdo aad. Xafiisku saan wada ogsoonahay waxa uu wado saara sidii bulshadan jahliga laga saari lahaa isagoo khaasatan ugun xidhay sidii bulshadani maadaama ay waxbarashada aad uga hooseeyaan waxbarashada aad iyo aad looga soo dhisilaa bulshadan wuxuu ka shaqeeyaa dhammaan lixda gobol ee Soomaaliland walow hadda ay noo dhiman tahay inaanu ceergaabo aanu gaadhno laakiin awdal iyo gabiley iyo maroodi jeex berbera iyo saaxil berbera iyo aymin togdheer iyo laascanood intaba isku xad ayaanu ka sameeynay sidii bulshadan waxbarashada heerka koowaad ardayga istabaro oo watan elementary iyo intermediate-ka oo koow ila sideedaad wixii inta ka dambeeya ayaa bulshadan inta badan caqabado ay ku soo baxdaa halkaasna ka bilowna secondary-ga ilaa heer jaamacadeed anigu shakhsiyan waan ogahay mushkiladka duruufta adag ee ku xeeran bulshada aan ka soo jeedo marka la eego xagga waxbarashada ظروف adag baa ku xeeran ظروفtu mid gudahoodana ah way tahay mid dibadoodana waa waa waalid dareen sanoon si kasto qofku xubartaba inuu iska mid diyaano noqono yeesan yahay marka dhaqaalaba ma horay dibadana way ka qabsataa ardayga markuu walaal class fadhiisto ay konton arday yihiin ee oo harraasa way konton kubada uu arkay inay dhinac ka wada yihiin maanta inuu reerka yahay ogaadaan dhagti soo saaran galaaska ka baxay academiga waxa uu soo qabsomay in 2012kii school waxa fadda daami ka yagleelo kaas oo moral hazard
u sameyn doona bulshadaana ku soo jeedno yeelkooga yarar xamuuman inta la faquuqay isku haysta in la faquuqayo iskuulka waxa xadhig ka jirtay 2019kii wasiiradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan oo hadda wasiirka maaliyadda sidoo kale waxa xaafada Daami aanu ka sameynay barnaamijyo wacyigelineed oo taabanayay bulshadan inay yihiin bulsho jirta oo reer Soomaaliyeed la mid ah. Waxaan markaa ka fakarnay maadaama ilmihii madaariskii kala maqnaa qalinnimo dareen wana horta isku soo yar ururisan iyaga. Xaafadooda inta wax uga dhistaan iyaga isku soo ururiya inay shacbiyad yihiin haddareen ma jirtayna yihiin. Oo midarkani galaasida dhex fadhiisanayaane tokii kale kaga badiyay dad xayir ilaa kadib waxaa ka aasaasnay runtii dadkii sagaashankii magaalada Rooyta Yurub ee tuulo yaro galbeedka ka xigta bari ka xigta qarad burco barashada ka aasaasnay wax baan barnay runtii tariiban ku wadnay masha Allah ragba ka soo baxay dana burco ragba ka soo baxay kadib Hargeysan haddana ka bilownay maadaama caasimadii tahay goobo waxbarashada ka dhisan waxaan ka aasaasnay markaa madaraska Quba waxaan go'aan ku gaarnay markaa in bilaash lagu dhigo ilmihii markaa majority dadkan dhex fadhiya waa dad yaqaan meel ku wada ciyaaraan dadkan magacyadooda yaqaanaa waalidkooda wada yaqaanaa way iswadaa maxaa lay dhahaa iswada weheshadeen firiina war ka dhigna oo maadaama aanay weli u bislayn waalidkii in badan oo kamid duruufta ku xeerana aanay saamaxay ilmihiina markaa haddii fiil loo diraa aanu soo noqonayno kasba waxbartiisa galaafanayso waxaan go'aan ku gaarnay farxad waxaan ku soo saari doonaa quraanka qaybsiina dareenkiisana waan dhisnaa ardaygu markuu quraanka tago ama dadaweeyo macnawiyana uu dhismo ma sii haysana ee dadkan bixdo bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaam calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam magacaygu waxa weeyaan mukhtaar cabdillaahi reygal maamulaha maraakisul fatxi dhanna ka ah gudoomiyaha amar bilmacruuf lajnatu alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar ee xaafadan Daami run ahaantii asbaabaa kolley nagu kalifay inaanu aasaasno maraakistan sababta koowaad markii aan aragnay aad baahi weyn oo xaafadu u qabto halka xifdiga qur'aanka taas oo bulshadan xaafadan degan aad iyo aad ay uga liitaan yar tahayna tayada xaafadan madaarista ku yaala wax soo saarkoodu saa daraadeed markii ay taariikhdu adigu ahayd 2004 go'aan waxaan ku gaaray inaan qur'aanka barto taas oo aan muddo badan ka fikirayay in aan maalin maalmaha kamidaasa maanta ama si ka badan rajaynayay haduu Ilaahay raado anoo maamul ah ummad badan wax taray ummadii xaafadan isbeddel badan ku sameeyay asbaabahaas ayaa igu kalifay inaan maraakistan aan aasaaso tabashadan u gaarka ah dadkan ma tahay mid saameyn taban kaga yeelata dugsiyadii dawladda ee bulshada qaybaheeda kala duwani u siman tahay waqtiyadan minoritiga ama laga tirada badan yahay ardaydoodu way noo joogaan iskuulka way dhigtaan waalidkoodu way nala soo xidhiidhaan way ka mid yihiin guddida maxaan kuray iskuulka ardaydu kama tilmaan maxaan kuray kama takoorna ama tilmaan gaara ma laha oo maxaan kuray ardaydu bay la same leeyihiin waa isku mid ardayda ayaa iyagu si fiican runtii waan soo dhaweynaa markay waalidintooda noo keenaan xagga xitaa dareeska haday noqoto boo ay ka dhasheen maxaan kuray qoysta yara waan tix gelinaa dareesku ma xidno lugaagta cidda u baahan maxaan kuray waan siinaa oo hay'adaha nala shaqeeya in RCO kale oo maxaan kuray imkana rabtay inay nala shaqeyso oo u keenaan maxaan kuray bulbaag haa waxa dan yarto dhan ayaguna ka mid yihiin marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa iskuulkana way dhigtaan maxaan kuray in ka badan maxaan kuray horta hadda in ka badan maxaan kuray 100 arday yihiin goobta waxbarashada waxa isugu imanaya dhalinyaradu fara badan oo kala duwan oo background kala duwan leh oo meelo kala duwan kusoo koray oo family kala duwan ka yimid family faqriya family taajira kursiga kooda fadhiisanaya way saaxiibayaan way israacayaan team bay wada noqonayaan waxbay soo wada shaqeynayaan library kooda akhrisanayaan waa ardayda jaamacadda Hargeysa library weyn bay leedahay oo arday badan ku akhrisan kartaa ilaa 200 arday
marka maalmo warka ardiga laba kursi isku xiga ku akhrisan library oo isbaranaya marka dambaysta class-ka wada farsanaya maxaa marka abuurmaya saaxiibtinimo bulshada ba isdhex galaysa saaxiibtinimada bulshada isdhex gasho marka si badato waxa si yaraanaya cunsuriyadda iyo qabaan dadkan ma ino tag in badan baa la yeesay iyaga laftoodu isdu way qaateen maskaxiyan bay u qaateen marka wayan si waxan looga dhex saaro in dadka lamid yihiin la tuso waxa qurux badan in dadka ay ku dhex darsamaan haddii aan leedahay waxbarasho shaqo sooshiyaali kubaddo kale guurka laftiisa marka wayan haddii sidan hadda yihiin ay u socdaan for the next 20 years soo socda haddii sidan ahaato xataa guurka caadi buu isku noqonaya sababta ciyaalkan maanta 20 years ka bacda aabayaal bay noqonayaan iyo hooyooyin saaxiibkoodna waa in qof minority qof caadi u arkay horta beesha waxay la mid tahay beelaha Soomaaliland laakiin waa lugu kala badan yahay xagga qabyaalada waxaan soo aragnaa laba suuq weyn waayo waxaan maato kaliya SFM oo qayb soo qaba hadaan nahay beesha ka buuxa ama mid tamaam ku buuxa ee midkaha waayo ka dhalinyaro aan tan ka hadlo metal jaamacada oo kale iskuulada oo kale aad bada kala tafaraa sababtoo ah waxaan arkaysaa iyagoo leh kuwa soo gooyay ama dabeetana ama midkaha ku tilmaamaya dabeetana ardayga ku qaadaya dhismar ayuu ka qaadayaa ka wuxuu kala soo noqday kadib saas way tahay haddana waxbarashadii lama toojinay waa la wadaa caqabadaha kale jira waddanka ka jira waxaa ka mid ah iyadoo dhaqaale masaalix ka jira heer jaamacadeed oo ardayga uu kasaga deega dhameeyo heer jaamacadeed ay karayo sababta waxaa laga rabaa fiidi fiidina ma awoodayaan inay bixiyaan xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda badan isku dayday inay bixiso fiida ama ay balan qaaday laakiin wax nadaa oo dilowda karo ay bixisay ma muuqdo malaha dhowr toban dadaan laba toban qof garaas ayuu bay lacag ka bixisaa laakiin gabaasti iyo kilo baahna meesan gaarsiin waxa kale oo jira wadanka qabyaalada horta aad la hadhay waxa ku garan sidii qabyaaladu la hadhay iska daa heer kale oo heer soo gaaray kubadii la ciyaarayay iska caan gaaray qofka la tiyo qoontiisa iyo lugtiisa uu ku tartamay ay ka dhigan qabiil oo wadanka samaynta wasaaradda qofka haysta isla kastoo yimaadaaga sidoo kale waxaan qabanayaa koobkii gobolada koobkan gobolada waxa ay tartamaysaa tan qabyaalada uu tartamay oo qabiil kasta heer ku soo jeedo ay ku tartamayaan dadka waxaan ka saaqo gabadha jirta oo ciyaarta ku beddel iyaga laftooda marka ciyaaraya waxa ka saaqada ay kala kulmayaan dadaya waa ay kan waa sidan waa ay ka wareer ka ayna hadana sasa taay inuu iska dhex jiraan oo dadka ka ciyaaraya bayan marka hore bari hore waxa hore jirta qabyaalad waxa ay aan odayaashayno dadka ay saadin tal waxa ay jiraan laakiin maanta waxa mar saar waxa dhalinyarta ay soo gasho baasho qabyaalad waxaan ahay arday kamida ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa waxaan dhigtaa faculty of civil engineering waxaan ahay semester 2 waxaan doonayaa inaan ka siiyo macluumaad qaabka ardayda iyo wada shaqayntoodu waxa ardayda isku keenay iyo waxa ay ku dhiseen ardayda iyo wada shaqayntoodu iyo walaaltinimadooda iyo qaabka ay wada shaqeynayaan waa mid ay isku keentay kooxda xiriirka ay leeyihiin iyo xiriirka academic ahaan ee aqoon ahaaneed ee ardaydaasi ka dhaxeeya hadii ay tahay arday isku group ah waxa dhici karta in ardaydu aanay isku xaafadaba gelin ama filijka ee magaalooyinka ay isku magaalooyinka ka iman laakiin si mid midaysi ay tahay arinta aqoonta iyo waxa ay goobta u yimaadeen oo ay u fikirayaan sidii dad academic la falaa taas waa ta ardayda midaysi iyo qaabka ardaydu cooperation kooda u yeeshaan talabaadna waxa weeyaan in doonayay ka waramo sideebay u bedeshay society-gii bulshadeena sideebay u bedeshay aqoontu alxamdulillaah si fiican bay u bedeshay waxay ka kaxaysay meel markii hore dhulka aad u taalay waxayna geysay meel heer sara waxay ka kaxaysay wax la kala leeyahay ama qaab maxay hayday qaldan loo qaybsado waxaanay u keentay wax la wada leeyahay oo la wada ilaashado oo markaasii waxay ku fikirsiisay dadkii inay ku fikiraan in dad noqdaan tangible progress horumar la taaban kara dad sameeya dadkani gabigeedu horta waxay aaminsanaa shaqadan inay ay tahay ama ceeb tahay sida birtumista timaxeerista qashin xaarista iyo shaqooyin kale badan ay bulshada u hayn jireen waxay aaminsanaayeen maadaama ay dadkan shaqada u hayaan bulshadana ay shaqada shaqooyinka ka faantay kamid ahaayeen dabadeedna waxay sidaahdeen haddii aad dadka wax bartaan yaa timaheeda ka xiraya aniga nin odaya in sheekeeyo waqtiyada ka mid ah wuxuu ii sheegay in ninkiisa iskuul geeyey xilligii iskuulaadkan iminka la dhigta ay bilaabmayeen waagii ingiriiskii
dadkayga inta badan dhalinyarada qaarkood waalidku waxay kula taliyaan inuu waxbarashada iska daayo balse uu maxayda iska shaqatigo uu ka doorbido waxbarashada la'ana ayna hadda ahayn ee waqti hore ahayd taasi weliba oo un dadku ayn waalidku ayna garanaynin qiimaha ay leedahay waxbarashadu may garanaynin waqtiga laakiin hadda waalidku waxay kula taliyaan ilmihiisa inuu waxbarto oo waxbarashadu tahay lafdhabarta nolosha ay tahay bay ogaadeen taasi waqtigan jaamacad aan ku jirayn waxaan ku rajayn weynaa inaan noqdo qof bulshadiisa ka dhex muuqda inaan noqdo bulshada Soomaaliland inaan noqdo qof ka dhex muuqda dadkiisa iyo dadkiisa dalkiisa sabab kor u qaaday inaan noqdana carafa waa arday qalin jabinaya jaamacadda Hargeysa wuxuuna ku jiraa ardayda ugu cadcad dufcadiisa dalku ugu baahan yahay iyaga inay horta mar kale ogaadaan inuu dalku isagu u baahan yahay laakiin iyagu u baahnaayeen dalka intii taa ogaadaan baa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee mid kale iyagu xalay waa inaad ku midowdaan ee qadiyad imika marka la yiraahdo dadka caalamka marka aad u fiirsato waxa la yiraahdaa waa niyo marka la yiraahdo western nationality wuxuu qoranayaa American qoranayaa inaga halkii ka oranayaa reehebel in reehebelka marka ay ka baxaan iyo ay raadaan in anuu Soomaaliland dalaanay qadiyada saaxay u qaataa ayaa aniga la qorbadan oo qabyaarad meesha ka jirta oo iyagu sidoo kale ka ay ogaadaan in ay lafdhabarta Soomaaliland iyagu ay yihiin oo dalku weliba iyagu u baahan yahay isbeddel dadkan bedeli doona mustaqbalka weliba maxayday madaxda hadda jooga ee dadku dhacayn waa weynaaday inay iyaga yihiin haystareemaan oo dalka ha fikiraan brainstorming iyagoo sameynaya maskaxdaan ku sameynaya creativity iyagoo sameynaya wax cusub seen soo kordhiya fikirkayga taasay tahay oo wax cusub innovation wax cusub la yimaadaan dalka halkii ka taariibayaan intay qulquli lahaayeen waxay barteen ay resourceskii meel kale kula dhiman lahaayeen ama dalka la keeni lahaayeen maskaxdooda laga fahmay maskaxdooda uga faa'iideeyaan uga faa'iideeyaan dalkoogana garayaqaan Cumar waa garyaqaan ka tirsan garyaqaanada ka hawlgala gobolka Maroodi Jeex. Waxa uu soo maray dadaal nololeed oo soo gaarsiiyey halka uu imika joogo. Iyadoo ka soo baxay, haddana waxaan wataa xirfadda maareynta. Waxaan u adeegaa dadka jilicsan, dadka ay ka mid yihiin, dadka kale ka sii jilicsan. Kuma xiro lacag, adduun kuma xiro. Nolosha dhibteeda iyo adeegyada ma soo maray. Si aan ummad ninka nolosha adeegyada soo maro ummadana u tuuro una naxay maanta maayirada Hargeysaan ka mid ahay aad bay shaqadii maayirnimadeedu aad bay ugu badan tahay garsoorka dalka aad baa layga soo dhaweeyey aad baa laygu wixtii laygu tixgeliyaa maxayday cid ummadda kalaaba layga jeceliya dabeecaddaada waday kugu tirtaa tahay inay hebel meesha ma shaqaysaa dad aqoontaada wadad an waxaan qabaa haddii aad wax baratid oo ragannimiyo karti la timaada tukoor baan jirin cabruun baan jirin faquuq baan jirin waxaad iska dhifulmaadnaa mahdi cismaan buuri waa guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa waxa uu hore u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka sanadkii 2005 waxa uu u tartamay doorashooyinkii ugu horreeyey ee baarlamaan ee jamhuuriyadda Soomaaliya Mahdi waxa uu qayb la xalay ka soo qaatay horumarinta beesha uu ka tirsan yahay kuna abtirsado yaani midba midka kale uu ka sii qurux badan yahay taana waxa keenaya isku kalsoonaanta dhaqaalaha ilaa dadka dhaqaale yeeshe ruuxa fulximadiisu waa dhaqaale la'aanta iyo ilaa ka fogaanshaha innamada waa arkaysa shicaarka islaamka foodooda ka wada muuqda way tukadaan arruntii kale ayaa imika iskuullada lagula yaacay dee u adiga arkay channel jaamacadaanay ku jirin iyo iskuul aanay ku jirin ma jiraan yacni taasi waxay ku timi hagar la'aanta xukuumadaheenni isbedelay amba tii daahriyaalaha noqoto amba tan oo gacan weyn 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 uu ka geystay
مدحوينها إن أحمد محمد محمود آدم وكل جيستي سيرايو أو شكل جي سد بالله أنا بقولي وإن نكب صوبها وهاد كيك ولا سوى يا بنت شاب عندك صوبها هي ولا ده كده ده كي بقى واحد كنت تتابع يعني عم بدهبشها هذا عم بتلسمها هاتو عم بحكومة هاتو إنك صوبها يعني سومال لان أردن بس دونها صوبها إنا كورا أو شكلي متشن، هالصور شو إنا كورا جامعات كصوب هالشكلي، ما ورد عنبه ما بتشتري تبع، لأنه حرارة في ركع إستعمل تبع لي، مت كاستعملش كصوب هو أوعي، مت كاستعملش شو هو أوعي، وحي أنا أقول إنه شو واحد أو ير محايد إن محايد أركن إن أي سمستين، أيه جيب أنا إمكاء، إنا كورا أو بلا جامعات إنا متشن. حجام عدل مكانه وانكا هاي الدنيا عروت تبديده كان تيجينا قاعدة نبارم أيه جو حنسين أفرميت في عشان بارسين بس تفتيش كرمنش باريا أيه جو حنوديه تعطوه كانوا وقاعدين سينوديه رجالينه أو عروت مجتمع أنتي سكلي سوق قاعد سواني كله ويسو خفيفة سا قربا خورنا يا وريه والله بالله ما ورن سكمل ولا يحيل لكن حاجة الدين تقول لي تاني أدام هذا بقول كبر بقول دين هذا في عنده إم مساء إلهي النبي سوق قو عيد كبر هذا يقول مساء سكستوا أي تحي مدوين كان ضمبة وحيس سوتري كلا جورس شدة قبيلوين كان يبل شدة أنت هذا كله هبلحن أو عصدة إن الله ما قعد بين حال ذا ترى أوجد وحي كم ديهن تمر كأرض حي بيله الله يبصو waxaanay ka waramayaan dibaatooyinka ay kala kulmeen guurkooda markii aan yar koray waan shaqeyn jiray waxaan ka shaqeyn jiray arruurta xanaanada orfanada tabeetana anigu halkaas joogum ba inaan baan iska baranay halkaa inaan kaasa markaa keenay inankan tabeetana uu iska baray markay mu oran waa tumaamo markaa waxa uu wacayay kale waree gubtoon barsoona waxa baran adoo ala kulli hal sidaa uu muslimiin baan markay damar waan ismeersan markaan ismeersanay ayaa la soo kixay xaafadan baalaykeen markaasan xaafada umar kamida oo isaga ay dumaashay yihiin oo barigii hore isna qaanay ayaan ku arkay markaan ku war heede ayda galmatiide seeni waan qaanay walaalkaaba qabay maska sheegay qolada markaas uu tumaal baan laakiin reer gubdoon kaas waan isla dhig baxnaa oo isna qaanay sidii baan isku baranay sidii baan isku guursanay tabeetana inaan anigu dhalay hore ayaaba reerkayaga tii waxaan isla bar hadaba waxa la yiraahdo hooyadaaba waalatay anigu marka agoon baanaha aabahayna kaligay ba ka noola hooyadaaba biixireed ka timid oo aga barbay timid oo laas dhuuray tagto xeeray tag meel kasta way marto hooyada way dhabeeli gaadhay ba leeyu tabeetana waxaan isla dabay markaa hooyada u tag anigu marka inankayga weynaa xambaarsan sagoo toddoba bilood jira yaan tagay tabeetan hooyaday way ku dirooyday waxay tiri hooyada oo kaligaa yaad iga tagto adoo laba abaad ay timid bagaad ay timid tabeetan wareysi baa la isla la yeesh tabeetan waxaan hooyay ninka aynka iyo aynkaas aan guursaday Soomaaliland waxa uu soo jeedinaya hadda kullay anagu waa iska waxaan koori dadaysanahay oo tii kullay horta anaga waxaan ku galeynaa bajanada oo way wana loo xashiyaa way laba qofo idinka meel wada socda hadda aanu aqmarno way tii ilaahay ee reer guursatay way qabrigeedii waxa laga yaabay inay laga kala yareeyaba dambigeedii garansa laakiin dadku waa dad iskuusmida waa dad islaama waa dad milatiina waa dad la dhaqana yaanu waxa ay ku leexsan yihiin oo arkay oo deeg wala soo dhaqmay inta reer ku dhex jira wal 17 sanadood weeya kama yara ilmahay bariga dhalay wuxuu noqon lamaan tan 17 jir ma garata intaan wala soo dhaqday ee tana wala guursatayna qodob kama qabto waxaan uga qabin day baarta waxan waa qadar oo de calaf ilaahay kaaga dhiga ha ahaato in kalsoonina naftaada qabtid weeyo ma garata waayo de waxa dheeriyin baaba jirinba ilaahay la dad iga siiyay alxamdulillaah rabbil caalamiin maasha allah rag iyo dumarba marka dad ku soo jeedinay dadkan dad la siman inay yihiin de qofkan waa la diin waa la dhaqan waa la islaam waa la deegan maxaa lagu daadifay garaxaawiye aadmaan dadku ka soo wada jeeda maxaa inna ka dhigay nasab inna ka dhigay yaani waxaan waxba ahayn haddii ma fahmin anagu aatan imi ku reeroona dahablaha soo gelaya
shisheeyba intii raaci lahaayeen ninka la garanayo kula diinta kula dhaqanka kula deegaankaaba loo qaad marka anaga anaga daayaan dhibaatada hablaha ka daayaan dhibaatada anoo duceyaan sida nimanka kale gaalada ugu farxilaayeen si ka fiican noogu farxaan sahra waxa ay ka mid tahay haweenka u dhaxay qabiilooyinka kale ee aan ahayn kuwa la haybsooco waxa ay ka warramaysaa aqabadaha guurkeeda la soo gudboolaaday bacdaha saara maxamed oo qaara waxaa jirta bil aadanku dee kula dhalay laba iska leeyihiin oo ilaahan baan dhalin lahayn waxaa soo maray laba nin oo reerkayga ahayn baan guursaday dabadeedna waxaan dhibaato leh dee kolley labada reer isugu dhowaa dhalin la isku sheega marka waalidku wuu xanaaqaan ba hooyada ha noqoto ama aabaha ha noqoto labada dhinacba way xanaaqaan dabadeedna waxaan ahaa dee qof kalsooni iyo kaga baxday karti aanu haysteyna dee qofku inaan waxba i dheerayn aanu nahay dad diintii walaalaysay in wax dhalin loo dhibaato aanan qabin de oo marka anuu qofku waxa iga weyn yahay uu iga dheer yahay baanan u arkin waxaan maamula ka ahay maraag suquba oo xaafadan ku yaala iyo gaar ahaan xafiiska xaafadda ka furan ee najid macruuf xumaarabista wanaag faristaanka ay gudoomiye ku xigeen qolo kale oo sdi la yiraho dhalinyaro jaamacad isku tagtay ah taana waxaan ka ahay gudoomiyaha fulinta oo dee waxaan la dagaalsanaa qabyaalada iyo qabiilka waxaas oran waxaa u galay awooddeedii ismaan oran waa lagu tukorayaa ismaan oran laanu markay arkeen dhalinyarta noo shaqeyn iyo firfircoon ayay soo dhaweysteen hadda laakiin markii aan xaafadda aan dhaafi lahayd aan isgelin lahaa nacam waa lagu tukoraa maanta xilalkaa baan qabteen ma fahanta bari dhoweed waxaanu research samaynayo nimankii dhalinyarada ee beelaha iyaga ee reerka reeraha kale ka guursaday ayaanu nin waliba waraysan waxaan kuna wareedhe sodohdaadan aad ka qabta gabadha laandheerihii iidaha ma xambaartaa inanka yaree gabooye ayayda u tahay nin waliba wuxuu yihi maya islaamta way ka qashisay inanka yare gabooyene xambaartay jaaris ula wareegto abtigii iidaha ma kaxeeya waata la yidhi abhadii loo waayo abtima loo waayo warabtiyaashad ma kaxeeya maya baa leh waxaan taa ka aaminsanahay inta dadka wacyigu korayo ilmihii mar haddaanu abtina lahayn ayayna lahayn oo iyagiiba ka qajilayaan war annagu kuwa iyaguna walaaqana baan leh intaay dadku diintoodii wacyigooda korayo ayaan soo jeedinaya guurka anigu dhibaato iguma hayo waan hubaa in la isguursan doono haddana waaba la isxadaa waa la isqabaa waanan ogahay sababahana lagu diidayo faqriga u horeeya cidina ma rabto qof maan waxba haysan ilaahay ha naga saaro faqriga qofka faqiirku iska fuulxun yahay aqaladiisaa foolxun xuggiisaa foolxun araggiisaa foolxun uu iska cawlan yahay cidina markaa lama jeclay intiisa insha allah waanu qurux badan doonaa waanu kici doonaa waana nala soo doonan doontaa guurka maha dhinaciinoo keliya kaayagana waxaan idin leeyahay ha ilaabina xusuusnaada qalbigiina ha ku jirto in maalin maalmaha ka mid a qasriga madaxtooyada uu geli doono inaan daami ku dhashay oo noqon doona madaxweynaha aamiinah soomaalida waxaa tirahda hebelow talateeda ugu jeclay wuxuu yihi taan ku jabo waayo waan ku tala bartaa anigu waxaan ahaa xubinkii kasoo jeeday beelaha laga taraday badiya reer soomaaliya muwaadiniinta kuwa ee ka qayb galay labadii doorasho ee ugu horreeyay soomaalilan waxaan ahaa musharax keligii u taagan golihii wakiilada ee golihii deegaanka ugu horreeyey waxaan ka sharaxnaa xisbigii saan keligii ayaa gobolka hargeysa ama soomaalilan ba ka sharaxnaa waxyaaba waaqiciyo jira kumaan soo bixin beeshaan kasoo jeednaana waa beel dimuqraadiyadda cabtay oo beesha ugu dimuqraadiyadda badan waayo beelaha majoritiga kamay suurogelin intay ka tagaan ninkii iyaga beeshooda u sharaxnaa inay annaga noo codeeyaan oo nin gole majoritiga noo codeeya wuu yar yahay waa boqolkiiba siro baan odhan karaa laakiin annaga waxaa naga suuroobay beelaha wada degi jireen oodiaabka dhow iyo lacag intay la yimaadeen meelihii waxay nooga xishoon waay musharaxiintii kale afartii sanduuqee daamiya noo yaala aagayaga halkaasa ugu jilicsan ba lacag iyo oodiaabka dhow baa lala yimid waxa weeye codadkii bar badan bay naga ka haysteen marka waxa weeyaan bulshadeeduna waa bulsho aada u dan yara oo dadka gidaarada kabaa ku tolaya wuxuu ku iman karaa in golayaasha wakiilada iyo deegaankaba in koota lanoo jaro oo caalamka minority right protection wax la yidhaha baa jiro ee jabuutideennan iyo meelo badan bay ka jirtaa caalamka minority-gu mar haddaa inay kusoo baxayn doorasho dee si aanay uga madhnaan sawirka dimuqraadiyadda dee waxbaa loo jaraa kow waa in maxaa adeeg koota lanoo jaraata deegaanka iyo ta wakiiladaba talabaadna dee aasaasigee naga maqanaya ee madaxweynaha gacantiisa ku jirtana dee madaxweyne waxbaa hore ugu soo jeeday iminkana usoo jeedinaya
inuu qalinkiisu naqabto oo ay doono magacaaba xilalka naga maqan oo wadininta xaq ku dhaannahay ku dhaartaanahay taasan joojinay waxa weeyaan ay wasiirka warshadaha hadii xitaa la siiyo anagu beesha kaliye maxay heeday farsamo yaqaanadaan kabihi warshada kabe baa la sameyn lahaa tiibirta la sameyn lahaa cid kale oo maxay heeday farsamada taqasus ku yii ma jiro marka waxa weeyaan hadii xitaa warshada yar yar oo barto bal la noo sameeyo dadka wacyigooda saru soo kicila qoladii kaba toleysana de hu dheer baaba ka saarayo waxa weeyaan een hu dheerkiina waxba iibiya ee kaboolayaashii landheeraha iibiyo ee kaboolaha iyagana hablaha waa loo diida kan kale ee landheeraha ee hu dheerka iibinaya aniga oo isku filan madid ka qaadan maayo qursi intii hore ka badan idinka yeeli maayo hadda wax siinaysan atragaad baan ka rabaa doorasho waynu Simanahay dastuurku wuu inaga wada dhaxaya dalku waa dalkeenii calankuna waa kii Soomaaliland qaybtayda kule doorashan gelaya ama kacaab ama aan kufo waritaan baan kugu leh goobaha magacaabid ah ee ka bilaabay DC saldhig taliya ka bilaabma ilaa wasiir dee madaxweynaha ku sugayna inuu nasiyo doorashada haddaan weyn magacaabida miyaan weyn habluhu xaq bay u leeyihiin in la doorto in la siiyo xaqooda laakiin dee hablaha inay tagtaan weyn annaga in lagu dhaxdaro xaqayagii leh sideed hablood mid la qaata yeeli miino maridiina codka inaanu qaadanayno ma aha waxaan leenahay waanu tartamaynaa see bini aadmigan soo baxaynaa oo haddaanu helar dhacaynaa iid waxa uu ka mid yahay dadka dhibaatada kala kulmay goobaha shaqo wuxuuna inooga sheekaynayaa wixii uu la kulmay magacayga waa iid eeg waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa kuna barbaaray magaalada Hargeysa kadib Hargeysaan oo ku dhashay ayaa qaxiyay burburkii Soomaaliyeed ayaanu ka qaxnay halka Hargeysa waxaanu u qaxnay tuuladeeda Abakar san marka 4 sano aan galaaska 4aad marayo ayay quxuntigii dib loo soo celiyo wadanka dib loogu soo noqday quxuntigii markii dib loogu soo noqday ayaan halkan nimid halkan markaa waxaan ka galay iskuulkan waraaba salaan halkaa ku yaala ayaan afartaydiina la geeyey waxbarashada markaa lacag baa halkan kadib afartaydiiba dib baa Ethiopia lagu celiyay markii waxbarashadii xaafadii ay naga bixin kari weydiin ayaa dibna loo celiyay dib markii loo celiyay deeta waxa Ethiopia waxbarashadii ku sii wadanay secretary-ga markaa waxaan kaga baxay Tama Bakar markaan kaga baxay dugsiga Cabdi Xaashi ayaa diyaarin jaamacadeed baan tagay oo 2 sano ah labadii sano markii aan soo dhameystayna haddana diploma baan bilaabay leadership diploma-ki aniga wada ayaa waxaa dhacday in shaqadii laygu qoray ayaa waxaa dhacday in aan shaqadii galo waa shaqadii anoo ku jira ayaan tuule tagnay waan iskuul fadhiisan yahay tuuladii markii aan tagnayna waxaa dhacday in aan macallinkii u yeernay macallinkii maamulihii meeshaga ahaa wax weydiinay su'aalo fara badan kulka macallinkii wuxuu ka xanaaqay in midgaani sidoo ku wax ku weydiiyo ama meeshaadii uu kugu yar jabaasa wax fikir nooc kale abu qaatay nagaa shaqadii sidoo shaqadii xidhi baan u gudbinay wax kale baan aaway in midgaani sidoo ku wax ku weydiiyo meeshaadii uu kugu yar jabaasa wax fikir nooc kale abu qaatay meeshii baan ibi tigmadii waxaan ku dhawan dacwad marka waxaan wax lay qabto arrinkaas ay dhacay waxa waa lay qabon waayay xaqabadii waxba way tag caabin cadaadin baa saaray aniga wax leena mar walba lagu qabana waa iska tago tii gobolkan tii gobolkan waxba waa lay qabon waayay kadib waxbarashadeedii iyo wixii oo dhanba ayaa saddex bilood iga hartay inaan shaadi dhulanka ku qaato ayaan bartay ku kansalay gabiga waxbarasho oo dhanba waxaa sababay waxaa la ii geystay ay waxba ii qaban waayeen reernimada midgaannimada aan ahay ayaa sababtay marka haddaan qof kale ahaan lahaa waxaan aamin iska dhaadhiciyay waxba lagu qaban lahaa kacaakuf badan oo soo wajahay iyo quusasho dabadeed iid waxa uu go'aansaday lax walbaaba shalalka isdhigta lagu gowracay in kamara dhalinta hamigiisa iyo hiigsigiisa ay isaga ku xiran tahay waxaanu dib u yagleelay ganacsi u gaar ah.
هادانا إيد وحا أقر شايسان إنو سيكوب إيوه قنع سيجيسا سلامر كانا كو تلاتيرا إن تاقير مالي يديد واهنو علو يقانو أماح كالكال إنو كهلو ميد كميد أه بنجيدة سومالي سي قنع سيجيسو ونقضو متابقال sida aan Soomaaliland uga qeylino Puntland looga ma qeyliyo Jujigana uga ma qeyliyaan Muqdisho uga ma qeyliyaan xamsi hada Sweden doona madaxweynaha salaahan oo madaxweynuhu ugu horeeyay ee la taliyo magacoodeedada oo la taliyo oo madaxweynuhu ugu horeeyay scholarship wasaaradda maaliyadda ugu darasan mad kasta inta soo arday jaamiicina in laga bixiyo fiiga iyadoo qabiil kale ka yeli oo madaxweynuhu ugu horeeyay ee xafada daamilinta soo dhiga ardayda ku dhex salaama danyarta xusuustana markaan idin leeyahay ah meel buqtaan ku dhayga hay'adaha mashruubiga mar uu waxa jiraa walaal walaal kula mid ah akadeemiga nabad iyo horumarka Soomaaliland kooxdiisa maqal muuqaalka wareega waxay qaban qaabiyeen kulan isdhexgal oo ay isugu keeneen in ka badan 300 oo arruur ah oo ka kooban dhammaan qabiilooyinka Soomaaliland ee taas oo ay ujeedadeedu ahayd in la xoojiyo isdhexgalka مالن جمعه ومالن هذه اد جوده يفرحتها اي مالمي كلا يجي دوانتاي لانا وحن اركيا عيالكي بلشده كسو جيداي وعيالكي كلا بلشده كلا سدحقلكي مانتا هلكا او كبلاميو كلياتنا او وديقدا مانتا مدف كلا سوع اي بسوع اي يوم مقعيدا لفلكا اه ومانتا وحن لوو سولود كريو oo kaliya taa waxa weeyaan wiiyaalkana bulshada kale sidaas oo kale u dhaxbooda aan wana alla mahadi waxaan mahadnaq qara aan soo jeedinaya akadeemiga nabad iyo horumarka oo baxsi farabadan ka sameeyay barnaamijkan isaga sida bulshada iyo umadan aan ay uga bixi lahayd tokorka iyo barnaamijta labadana waa talaabada ugu horeysay waana talaabo beginina hadii barnaamijkan uu saa ku qabsoomana waxaan aaminsanahay in wixii dambana sida iyo si lamid ah oo ka sii qurux badan ay bulshadeen isku dhex gali doonaan waana gobolka Maroodijic awooda waxa la saaraya marka dambana 6-5 gobol ee Soomaaliland kale ayaa rajaynaynaa inuu nuug gudubno hadii Allah uu dalo qolado maantana farxad wad arkaysaa inta ciyaal halka boqolaalka wada jooga ee wada faraxsan marka kulli maanta waa maalin iga duwan maalmihii kale alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta ay tahay maalin jimca ah oo arkaysan farxadda iyo isdhexgalka meesha ka muuqda kulli wixii caqabadii hore oo dhan already maanta waa laga soo gudbiyay waad aragtaa waana dariiqa kaliya ee laga gudbi karo isdhexgalkii aan lagu la isku dhexgeli karo waxaan u mahadnaqayaa hay'adda akadeemiyada iyo horumarinta oo fulisay isku raawshay in ay dadku isdhexgalaan anigana arrinka balanqaadkii waa la ii balan qaaday wuu ii soo baxay insha allah khayr baan rajaynaynaa hawshu si fiican buu dhacday kulli farxadna waad aragtaan meesha ka muuqatay ciyaalkiisa ay isu dhexgaleen dadkii waana dariiqa kaliya ee laga gudbi karo la iskula dhexgeli karo laguna sinmi karo waa tan in maanta hayno mahadda koobaadna waxa iskale ilaahay talabaadna waxa iskale hay'adda horumarinta nabadda iyo akadeemiyada Yeah.
Sosinaya, dat is goed bij me. Waar alleen, is goed bij de pijn, is goed diep bij me, is goed af bij me. Kan haar in mijn, mijn leven kanen met jou. Akkoord met haar liefste jij. Je bent daar wacht ik lang. Ja, maar ik drink. Ik heb nog een dingetje te doen. Jo ha, maand ik het zo gezien bij alweer kom ik er. Wat wil je met mijn gezicht zeggen? Wat is wat je er mee heen? Waar maand ik jullie kanen met haar dient Islam kon om ook wel dat niet meer door me zeggen zo. Om ook wel anders. Maar ik kon er niet door in. Wat aan mijn gezicht zitten. Maar hoe leed die nou heeft die secuur te heid. Hij gaat me zo binnen. Mel betaal voor mij ja. Maar om wel wat te raken. Walaal, walaal kwam ik bij. Albert kan ik het horen. Antwoord kan hij. Eens te kunnen wat te raken. Pas er kwam ik aan. Bij de aard liep aan. Pas er kwam ik aan. Naar koop aan hem aan hij. Maar per kaga, per kaga is lachen. Waar hij nooit kussen man, hoor hij nooit kussen man, bij hem niet kussen man, stel ik kussen. Film kan hij. We hoor dat u ja hij. Film aan wat ik alleen heb. Oo akademiga nabadda iyo horumarku ugu talagalay inuu ku soo gudbiyo xaaladaha nololeed ee ku gadaaman qabiilooyinka filimkani ka hadlayo. Daawade, fariintani qofka ku socota waa adiga. Isbeddelkana adiga keeni kara. Balanteenuna waxay tahay waynu Simanahay.